ku soo dhawaaday calansida media. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe, share kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Waa habeen Jimca ay soo galayso 3-da bisha 4aad. Madaxweyne farmaajo oo warar xasaasiya kasoo saaray, isla markaasina amar culus dul dhigay kadib markii dagaal xooggan uu ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa amar culus soo saaray oo yiri si degdeg waa in loo joojiyaa dhiigga bilaa micno darada u daadanaya ee ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa baaq degdeg ah kasoo saaray dagaalka beeleedka ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isla markaasina in ka badan 50 qof oo halkaasi isku dilay. In ka badan 50 qof ayaa toddobaadkani ku naf waayey. Maanta ugu dambeysa 20 qof ayaa halkaasi lagu degay dagaal beeleed soo noqnoqday oo ka socda deegaanka Fuuma, Kooyaamo iyo Jiirole oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa murugo iyo uur ku taalo ku tilmaamay dagaalkaasi sokeeya ee ka socda deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, wuxuuna ku dhawaaqay dhinacyada dagaalamaya oo ugu baaqay in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah ay u joojiyaan colaadda iyo dhiigga macna la'aanta ay ku daadanayo ee beelaha walaalaha ee dhex maraya, isla markaasina uu yiri waa in si degdeg ah u joojisaan bilaa amar, isla markaasina aad dagaalka halkaas kusoo afjirtaan. Waxa uu yiri innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa arrin aan la aqbali karin oo colaad ay kasoo cusboonaatay dad walaalo ah oo maanta loo baahnaa inay u midoobaan la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha, uu yiri, ama ka xuraynta deegaanada ay joogaan, ayaa lagu yiri war kasoo baxay goor dhaweyd filla Soomaaliya, isla markaasina madaxweyne Farmaajo lagu sheegay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, culimada iyo dhalinyarada deegaanadaasi in ay ku baxaan joojinta dhiigga daadanaya, isagoo caafimaad u rajeeyay dhammaan intii ku waxyeelowday dagaalka beeleedkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano duleedka ka ah magaalada Kismaayo, isla markaasina halkaasi isku baabiyeen. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa in maanta ay waxyeelo xoog leh kasoo gaartay dad aan waxba galabsanin ama ku jirin dhinacyada dagaalamayay oo ku noolaa deegaankaasi. Waxaana haatan Kismaayo ka socdo dadaallo aan sidaasi usii weyneyn oo lagu doonayo in lagu kala dhex galo beelaha halkaas ku dagaalamay. Maalmihii ugu dambeysay ayaa halkaasi isku dagaalayeen, isla markaasina xiisadani ayaa kasii dartay kadib markii maanta ilaa shalay ay iska dileen ku dhawaad 50 qofood beelahaasi. Isla dhinaca, isla madaxweynaha ayaan ku jirnaahay dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay geeridii ku timid marxuum Saciid Ducaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qadka taleefoonka kula xiriiray marwadii iyo qoyskii uu ka baxay halyeygii xulka qaranka ee kubadda cagta iyo kooxdii horseed marxuum Saciid Ducaale oo ku geeriyooday magaalada Cadan ayaa ugu tacsiyey geeridii xanuunka badneed ee ku timid Cadan ee magaalada ee waddankaasi Yemen. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Saciid Ducaale uu ahaa ciyaaryahan magac iyo sharaf u soo hooyay xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya iyo kooxdii uu matalayay ee gudaha iyo dibaddaba. Ayaa lagu yiri inaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allah u naxariistay halyey Saciid Ducaale, qoyskii, qarankii iyo guud ahaan baxda isboortiga Soomaaliyeed. Wuxuu yiri ha ka siiyo ama samari iimaan, allah ha ka siiyo, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Marxuum Saciid Ducaale wuxuu u soo ciyaaray xulalka qaranka ee Soomaaliya iyo Yemen, isaga oo sidoo kale u ciyaaray kooxda horseed iyo kooxda ka dhisan Imaaraadka Carabta, Masar iyo Yemen. Waa halyey qaran, ayaa layiri, isla markaasina isboortiga Soomaaliya wax weyn ka bedelay. Dhinaca kale, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay danjira farqi uga dhigtay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, isla markaasina qorshe xasaasi ay ka damacsan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka gudubtay hal arrin oo ku haysatay walaac xoog leh, taas oo ahayd in aysan haysan kalsooni buuxda oo ku qotoma sii haysashada maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina halkaasi maamulkaasi madaxweynaha u jooga ee waxay doonayeen in halkaasi guddoomiye baarlamaan ay yeeshaan waa inay yeesheen, oo waxaa laga dhigay Master Faqi Danjirihii midowga Yurub u fadhiya saaxiib dhowna la ah filla Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Koonfurta Galbeed ee madaxweynaha uga dhigtay Cabdicasiis Lafta Gareen, balse waxay aaminsan tahay maamulkaasi oo aan lahayn madaxweyne ku xigeen iyo baarlamaan shaqeeya in uu Lafta Gareen isbedeli karo kana hor imaan karo, halkaasi ay ku dhammaan doonto rajadii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay kalaheed si loo adkeeyo kalsoonida aan ku qabno maamulkaasi. Waxaa fiqi ka dhigay guddoomiyaha baarlamaanka waana qof looga kalsooni og yahay madaxweynaha, wixii hadda ka dambeeya xaalka waa hoggaansan yahay, halka markii hore aan ka cabsi qabnay in madaxweynaha uu isbedeli karo ayna jirin meel kale oo tiigsano, ayuu yiri sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isla markaasina qaabilsanaa la socodka doorashooyinka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka.
Danjiri Cali Saciid Faqi oo ahaa safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa saaxiib dhowla ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxaana la aaminsan yahay in halkaasi loo geeyey in lagula dagaalamo haddii uu mucaarad isu beddelo. Madaxweynaha lafta gareen oo xukuumadda Soomaaliya aysan ku qabin kalsooni buuxda maadaama Koonfur Galbeed aysan lahayn madaxweyne ku xigeen, awoodaha maamulka ay hoos yaalana madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Cabdicasiis lafta gareen ayaa la aaminsan yahay inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shiikh Xasan Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud, oo ay muddo dheer saaxiibo ahaayeen, sidoo kalena ay iska warqabaan madaxda kale ee xisbiyada, waana sababta xukuumaddu ugu aragtay in ay awooddeeda ay ku ballaariso Koonfur Galbeed. Saameyn weyn ma yeelan doonto shalay ka dhacday ama doorashadii shalay ka dhacday saameyn weyn ma yeelan in ay baadhabo, waxaana hadal haynta aad ugu yareed baraha bulshada iyo warbaahinta maadaama hore loo sii ogaa natiijada halkaasi ka bixiso. Si kastaba ha ahaatee, ninkani ayaa ku guuleystay inuu noqdo guddoomiyaha 4 sano ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, islamarkaasina arrimo badan u fulin doono haddii ay Koonfur Galbeed ay doonayso filla Soomaaliya, maadaama ninkii ay rabeen halkaasi ay soo dhigeen. Dhinaca kale, Somaliland oo ku dhawaaqday go'aan ka dhan ah shirkadaha Falay Dubai iyo Arab iyo Air Arab ayaa warbixin laga soo saaray. Xukuumadda Somaliland ayaa shirkadaha duulimaadyada ee Falay Dubai iyo Air Arabia ku amartay in aysan kasoo degi karin gebi ahaanba deegaanada Somaliland ay maamusho. Somaliland ayaa diyaaradda shirkadahaasi ku eedeysay in ay u hoggaansanaadaan amarkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku joojiso duulimaadyadii caalamiga ahaa. War qoraale oo ka soo baxay hay-adda madaarka Somaliland ayaa lagu sheegay in shirkadaha lagu wargelinayo in aysan soo cagadhigan karin garoomada diyaaradaha ee Somaliland ilaa amar dambe la siinayo. Somaliland qoraal ay ka soo saartay duulimaadyada shirkadahaasi si cad uguma shaacin sababta ka dambeysay, balse ilo xog ogaala ayaa sheegaya in xukuumadda ku tuhuntay shirkadahaasi in ay u hoggaansameen amarkii dowladda Soomaaliya, kaas oo lagu hakiyey dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ay imaan jiray dalka, iyadoo markii dambena joojisay kuwii gudaha si looga hortago faafinta cudurka caabuqa 19 oo dhibaato xoogan ku haya adduunka, islamarkaasina 2 qofood laga helay sida la sheegay deegaanada Soomaaliland. Labadaasi shirkadood ee Falay Dubai iyo Air Arabia waxaa laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna dalkaasi joojiyey dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka ahaa ee aadi jiray adduunka. Waxaa xusid mudan in shirkadda Ethiopian Airlines aysan joojin oo weli ay ka degto magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland, halkaas oo ay keento rakaab kuwa kalena ay ka qaado, iyadoo inta badan isku socodkii dunida loo hakiyey cabsida sii kordhaysa ee cudurka caabuqa 19. Si kastaba ha ahaatee, Ethiopian Airlines ayaa ilaa iminka duulimaadyadii tooska ahaa ee Hargeysa to Addis Ababa wato, islamarkaasina Ethiopia ayaa la aaminsan yahay inuu caabuqana kusii faafay, maadaama Ethiopia iminka aysan xirin meel kasta. Ethiopia ayaa iminka Shiinaha si toosa loogu yimaada, wadamada kale furanna ay si toosa loogu yimaadaa, Ethiopia iyo magaalada Hargeysana si toosa ayay ugu soo wada degaan, maadaama ilaa iminka dadna ay keenayso dadna ay ka qaadayso. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxaa la gudboon in xataa Ethiopian Airlines ay joojiso maadaama cudurkani oo adduunka dhibaato xoogan ku hayo, dalalkii adduunka ugu waaweynaa oo gacanta taaga islamarkaasina leeyahay, waa inaad nagala soo gaartaan gargaar degdeg ah. Haddii aanan hadda cudurka laga hortagin, hadhuu dhibaato xoogan ayuu keeni doonaa, ayaa warbaahinta ama qolada caafimaadka ay sheegeen. Ka hortagga unbaa wanaagsan, ayaa warbixinta lagu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, oo dalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed, Ilaahay ha ka badbaadiyo cudurkani caabuqa 19 oo dilaaga ah, islamarkaasina adduunka dhibaato fara badan ku haya.